محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لما أنا تكسر غيب قشي فدقان وفدق أسيادين وبرردين والتحسين لما أنا تكسر غيب قشي وحكو سلام يا سلام تسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يا الله حسوك عينك يعني لبعتها دعضي أون لا أرق أون لا مقل طبعاً كفوضاً لما توا الأركي لبعتها لما توا الأركي سيتم عن كريه لا بغلط كده ونتين لكن وحنا لما قل أون لا أرق حسوك عينك يعني وحنا ربنا ويلش أس أبريدة أون ساعة أور أن كميت نقوم أو قولي قد الجوغي أو أي دليل dad la dhashay walaala ah dadkii yani maaratay dhigooda ilaali ahay ay dileen aad iyo aad aan waxu nahay hadaan u nahay dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan xawaadle qaas ahaan Ibraahim Cisse aan u nahay aad iyo aad aan waxu nahay waa waxa la maqan ana la arag waxaan leenahay nima hadda kor waxu wara la yiraahdo saan u jabayday iyo meel ka jabayday iyo meel ku jabayday niman dhalinyara ay abaaru haydo oo yacni maarata xilli adag jooga guryahooda iska jiifa abriye ah saacad ur aan ka mid noqon daqiiqad aan ka mid noqon gurigoodii in loogu tago iyadoo la hubi karo qofku inuu ur yahay inuusan ahayn dhibaatada jirta hal saac gudahood lagu ogaan karo nus saac lagu ogaan karo naftaas qaaliga ah dhalinyartaas qaaliga ah inay si fudud ku baxaan yacni maaragtahay aan laga fiirsanay ku baxaan waxaan u aragnaa arrin ku talagala hadaan u nahay beesha Ibraahim Cisse waxaan leenahay dadka soo diray dadkaas oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cali Jayte waa gudoomiyaha gobolka waxaan leenahay ninka la yiraahdo oo ku xagga ninka la yiraahdo waa Cabdullaahi Barre arrintaas dadkaas markaa direyseen hadaan u dirteen inay cid kasta ay soo dilaan ta jawaabteedu yala doontaa haddaad dad qaas u dirteen waa la ogaan doonaa waxaan idilayahay gudoomiyaha ugu horeeyo Cabdullaahi Barre ku xiga dhammaan saraakiisha madaxda meeshaas joogta waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdegta badan haddaan jawaab aan u waayno ay ka mid tahay jawaabtaasu nimankii falkaas geystay inay xiran yihiin iyo dadka wakiila oo ka socda oo dhibkaas yacni maaragtay annaga aan kala xajoon hadaanan helin wax allaale waxay ka yimaado meeshaas adigay aabay daleeda dhalinyarta Ibraahim Cisse meel kastay joogaan waxaan leenahay wax ficilaha samaynaha ilaa arrintaas intay kasoo kala cadaanayso haddaan wayno nimankiyoon xirnayn haddaan wayno dadkii madaxdii ka dambeeyey arrintan oo ay meesha u joogeen aan garawsho lahayn haddaan helno waxay ka dhigan tahay arrintaas oo arrin si yacni maaratahay ula kac loo sameeyey jawaabteedina yeelan doonta marka dhalinyarta Ibraahim Cisse waxaa leenahay arrintaas 24 saac aan u qabanay sidoo nabadoonka uga hore u sheegay 48 saac aan u qabanay intaas haddaan lagu helin jawaab degdeg ah nin kasto Ibraahim Cisse wax allaale waxa arrintaas jawaab u noqon doona ku dhaqaaqi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى ال محمد وصحبه وسلم. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لما ان ددك ميشان كسو قيب غلى حفله ماهن وا تعسي وا نمر بق قلب دادس وا برور دي نمنكا او كلا ورياشا اذا عدى شبه الان هو دغيس جير ما بي لما كلمي ادي كون وا مهزنتي ما هذه سيلا ka badii waxa dhacay cid kasta way ka warqabtaa ururada la diriray maalin qabiil la ma dagaalay dadkaas dal la og yahay aniga reer abooreyaan ahay ehel dhow anigaas la ahay ilaahay been ugu sheegay ma aqalkooda ila nafuun dad yaqaano oo talagala ayaa dilay cunug yaroo ku taaba iyo nin aqalkiisa iska jeefo oo waaga haata dadka oole oo baaseeyay inuu maslaxadiisa ku maqna waa dad talagala shabaab hadii la baran barnaa ka cadow yeela uu horeyn dalka Soomaaliya madaxweyne uu leeyahay dagaalkaas ay iclaamiyay xawaadlan madaxweyne uu leeyahay kala goys uu leeyahay ugaas
dadkan waxa layna waxa soo diray ninkii yiri cidii ii keenta madaxyo qooro lacagaan siina ninkow siina oo fagaaraha ku siina waxa uu yiri saddex riyood ha laga tagay waraabaha la keeno ilmihii waa waraabe nimankii iga horreey nima nabadoonaa waay anugu ta'kiidinaan ahay nabadoon maahi waa ka xishoodeen afartan iyo sideed saac yireen afartan iyo sideed saac iskuma ogin afar iyo labaatan saac haddaan waxaan joognaa afar iyo labaatan saac afar iyo labaatan kale mugii lagu darayta afartan iyo sideed saac haddii walaaliyo la rabo oo islaanimo la rabo oo ehelnimo rabo ilaahay asaa qur-aankiisa ku sheegaa yidhi anigu dulmiga waan iska xirmay hays dulminaha dad islaama in la dulmiyo oo gurigiisa jiifana ilaahayna raalli ka maaha islaamkuna raalli ka maaha hal qofoon dulminayno iyo hal qabiiloon dhib u qabna male soomaaliya way ka wadawro qabtaa halgin ka socdaa qabiil kuma socdo xukunkaas dad isku haysto iyo diinta ilaahay u niba si u macnayna ha laysku haystaa dad gurigiisa jiifo marka in la dilo jawaabtaas afartan iyo sideed saac nimankii yidhi waa niman xishooday af waayeen colaadu kama dhammaato waay aniga dhallinyarta codkoodan oo ku hadla afartan iyo sideedda saac labaatan iyo afar saac haddaan soo marnay oo xalaya maantay tahay aan meydii dhaawac horey gadaal u wadna labaatan iyo afar kale mugii lagu daray afartan iyo sideed saac tahay waraabahana waxaa la yidhahdaa laba geed laga makaciyo mar haddii la raaco geed ka baxo ka labaad ka baxo ka kale inuu kuu shahiidaa khatara yaan xumaanna la gaarsiinin walaalaan nahay islaamaan nahay ehelaan nahay dhanaan iskula jeednaa ninkii waxa layna nin kastuu ka helay haa walaaliyo iyo islaanimo waxa u fiicana la yidhi wixii adiga ku dhiba walaalkaa ka dhaaf wixii adiga ku dhiba nin ina gebirtiisa laga qaylisiiyo rabo ama gurgiisa in la gala rabo ma jiro wixii adigki idi dhiba annagana dhibo halka nimow waxa leeyay yowna wax daba naga hallaynin ninkaas hala soo nimankaas hala soo xiro xawaadle madaxuu leeyahay intaan ku naqaano ugaasa u madaxay haddana waa nool yahay gobolku madaxuu leeyahay soomaaliya madaxay leedahay yaan laysku keen fiirsan waa ku dilay waana kugu danlaaya ayna xumaanay dhali warkii anigoona badinayn oo ta'kiidina waxaan leeyahay labaatan iyo afar saacoo soo socoto haddii walaaliyo la rabo oo islaannimo la rabo oo ehelnimo la rabo oo ina daawowno la rabo nimankii ha la soo xiro halna ha la ongolaado dadku waa dhimo jira waana dhimo doono ilaa iyo qaabiili habiil laakiin ninka dhinta waaba mid la farandahay laakiin nin nool oo laga gooyay xubintii taranka nin walba waa fahmi kariyaa waa xumayn qaasa wax islaamka ka dhex dhacay maahan wax soomaali ka dhacay maahan wax gobolka iyo gobol u dhow ka dhacay maahan arrintaas halkeedu wuxuu yaallaa nimankii nimankaas diray iyo dadkii dhalay oo ehel u ahay annaga ehelnimada isku keentay ehel kale loo yahay haddii wax la yeelo annaga haddaa ka hor walaalkaa waxaa la yidhi caluufta haddii kaa gaarta gacantaa looga tiraa ilaahay nalama doontay hadday waxaasi wax lamadu naga dhacaan haddaa ka hore jawaabna laga heli lahay jawaab aan helnaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu walaalayaal marka hore waxaan rabaa inaan bal intaan fadhido aan sheego waxay u yimideen iyo cidday yihiin waxaan meeshaan u imaanay xanuun nagu dhacay aawgeed ayaan halka u imaanay waxaan nahay qabiil ka mid ah qabiilka xawaadle qabiilkaasoo ah beesha ibraahim cise waxaa iskuwaan keena ayaa waxay tahay oo halkaan isugu imaanay maantay weliba dareenkayga aada u bedelan yahay oo xataa waxaan sheego ma garanayo sababtoo ah fal aan dhicin soomaali aan hore loo arag la maqal ayaa nagu dhacay falkaasoo ah ilmo dhallinyaro ah gurigooda jiifo bilaa dimbi ah wax dimbi aan gelin in inta loo yimaado shilli la saarto sidii neefgeel la qala in lagu qalo ee xaniyaha laga jar runtu waa wax islaanimadan ka fog aniga ma aqaano falkaas meesha laga keenay runtii taas walaaltini ma ahan dadka waxaas geysanayna waxay sheeganayan in dad waala ay yihiin dad xawaadlo ah taas walaaltini ma ahan balse wax kasta way dhici jireen arrinkan wuu dhacay waxa dhacayna haddee dib looguma laaban karo laakiin walaalku marka wax isu geysto waa inuu isaga garabaa oo isaga yimaadaa ilaa hadda ma dhicin in markii halkaas geystay lasoo qabto waxaan wixii ayaan wax ku talagal ah oo loogu talagalay beesha ibraahim cise in sidaas la yeelo sababto waxaa ku ogaanaysaa ilmaha waxaa lagu soo aaneeyey aabihiina shabaab ah
ayagu dadka masaakiin oo shacab ahaayeen waa marqaati mudonto hadii ilmo shabaab ay raadinayaan ugu badan ay soo mareen waxa keenay meel fogaa keenay way soo dhaxmareen yaani waxa u fahmay kuwaas inay adeero u yihiin oo dhalig weelkood in marka kuwan la soo aado kunta arintaas waa arin itaabta aan sigaar itaabtay halkaas waxaan ku gaadhay xawaad oo taas oo iskuul aan amwaal ku heyn aanu waxmaanay waxaan codsanaa odayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan dhammaan aan u dira baaq baaqaasoo ah raggii falkaas u kacay waa in suuq dhaqsiyaha badan la soo xiraa sharciga la keenay cadaadan la warsiyaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.